السلام عليكم قول تشرفت لما الكاس الروك دان ميلن تي في قرن كسومالي وكذا ور كتلفيشن كو اذا كان الف دان ادن قلبت دي ار سي ان كلي قلب ور كان كوين ولي با كوما ده siyaasiga xilka ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya waliba wasgee kaadag ku gooyay qaybta karantiilka covid 19 oo la kordhiyay isbitaalka Banaadir ee beledka ka muddisha madana maadi maxamed gooleed qadar siyaasiga xilka ra'iisul wasaaraha dalka ee gee kaadag ku gooyay qaybta karantiilka covid 19 ee isbitaalka Banaadir oo safeer lan qalbay wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda isgaarsiinta hormuud iyas ku kaalida dhismaga qalabay oo kala ka suubay qaybta karantiilka covid 19 Banaadir hospital oo gudoo isbitaalkaasi oo aad ii unag ee la ku hirgeliyeen qaybta karantiilka ee covid 19 isbitaalka Banaadir oo ka kooban 4 qaybood yaa la dhakay 30 sariirood oo konton kumad iyo eeyeen aneroosi debol sariirood oo konton kumad iyo eeyeen daameelalanka talagalay bukaanada xaaladdu adagta ee ICU dilanka saw oo xaaladdu caafimaad khatarta madana maadi maxamed gooleed qadar siyaasiga xilka ra'iisul wasaaraha dalka aan maanta dhamaan dadka uu qayb qaaday dhismaha qalabayowka wasaaradda hoosta ku jeedintii tan ee iskaaladowka dawladda ganacsiga Soomaaliyeed iyo in oo galanta iskubsan intii guulwin deero koraan raadna sawki qalabayowka laga soo beeyay qaybta karantiilka covid 19 ee isbitaalka Banaadir iyo qayb ka dadaalada dawladda iyo kooxyaasasada caafimaadka bulshada lan kordhi lahaayay daryeel shee dawladda Soomaaliya waliba faafayn ku biday weerar dhanagir ka hayo oo kooxda argagixisada shabab deegaana iyo gobolka Jubbad hoose ka roogan la ka qaaday waa saxafada kubay dawladda federaalka Soomaaliya la ka sheegay anti dawladda Soomaaliya oo kaaladaasa teleska Africom iyo dugayn dhanagirka langjeeshadi weel ku dhow degmada Jilba ee gobolka Jubada Dhexe ee Koonfurta Soomaaliya dugayntaasi la ka dilay kukumada argagixisada Al-Shabaab iyo onahan oo kale dheeba ku deertii walin la sheegaynta dugayntaasi la ka burburiyay lama hore oo argagixisada iyo meelasi kala hayaan dawladda Soomaaliya iyo Mareykanka iyo waliba iyo ku goontaba leer la dagaalamow ka Daacish Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab salaam baadiye dhamaashada dadka rayidka oo ka lugta leeyeen walina iyo ina magal Ibrahim ee awlaad ahanashay oo dadka Soomaaliyeed iyo dalalka deriska la abwaleeyeen jeesow iyo kale war saafadaadka dawladda Soomaaliya ciidamada Mareykanka qaarada Afrika AMISOM iyo ANRO Africom iyo taxadar leh waliba iyo biya ayana wasiir walyaalaan in deeran lahayn shacabka meelo duqeymo iyo kajeysidaayeen isla markaasi iyo diyaarang ee intisibuuta iyo galan ku jeesadaan hadii dadka shacabka walyaalaha deerta iyo ana la wariyay intii xaalada masa walyaaba mas walyaala usbo oo shacabka ilaa hadda la sheegantii wararkaasi iyo ku jeesana walina la sheegantii dhamaashi dheebaba iyo toona la sheegantii shacabka meelasi walan ku deen wararkaasi dadaalada dawladda iyo kabiyaasa yaa in aanu taxaddar leh oo lu ku dheeraadaw intii shacabku walyaalaha deerna walin aan gudambaytay weeraradaasi iyo in aanu la kabeegsada goboodfalada kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo iyo meelo dadweyne roogana walyaalo ka jeesadaw weerarkan iyo waliba ee kulanka garab sirmay dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada loo ku takhalusay falalka gurcan ee argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab iyo ku jeesdayaan gudo dalka oo mustaqbalka dadka Soomaaliyeedna iyo walyaalo joogta ka hayaan beledka xuduur ee arunta gobolka Bakooliya waliba la sheegay intii diyaar garowkinka dambe ee ciidal adaxa iyo meelasi dadka ka diyaar garoobayaan isbeddel dhanaga qiimaha ayaa la ku dareemay suuqa heelal ka gado ee degmadaasi xuduurtaasi oo koranka qiimaha heela gaar ahaan irinka oo dadka inta badan iyo ka u dhixiyeysadaan warina la sheegantii ee qiimagaasi ay ko suuqa heelag koranka ay wariyaga warbaahinta qaranka ee beledka xuduur maxamed xasan abdiraxmaan oo giraabta seedey suuqa heelal ka gado ee beledkaasi xuduur iyo waliba sheegahay intii qiimaga ee neefka oo dhan la sii jiray lehdun geeka u saayay kooeed basis meelasi koran dhaafti warina sheegantii dad far badan oo iyo
قادة او ارن كاسي ايو هولا كلا او يو كو دي حي سدايان بميلسين كديار قروبين تاسين او قيب كومد اه او دادال لدا ايو داد كفادا انت ايو دبال دي قاسي اه مالن تا فادق بادن ايو كو قيب غالان قولو تشرف تلو الكتل فيشن غانو صبار غالب تنسي هم قولو داسينا انتاني كيكي